deeqdan lacageed oo ka timaada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalia ayaa waxaa ka faa'iideystay ku dhawaad 200 oo qoys oo ku barakacday fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoona dadkani ay ahaayeen kuwoodii ugu liidan ee fatahaadda webiga Shabeelle uu saameeyey. Ugu horreyn waxaa deeqdan faahfaahin ka bixiyey dadkii loo soo wakiishay. Meeshaan waxaa iskugu yimid dad reer Hiiraane oo maate oo biyo baabi'iyeen, niman muxsiniinna oo jaaliyadda Jarmalka u soo dhiibay lacag $7,000 ugu deeqay dad ay soo wakiisheen, muxsiniinna ajir Allaha ka siiyay dadkaas. Dad maato dhibaatay ku dhacday waaye, haddana weli ay socoto. Waxaan ugu mahadcelinaynaa garashada ay garteen dadkaas walaalahooda muslimiinta, aragtidaas ay ka fikireen dhibaatada jirta, ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyay. Waa ugu ducaynaynaa waxoodana Allaha u barakeeyo. Waxay ka rabaan siyaasad kama aha, waa garasho reer Hiiraan ummaddaas ay harqiyaan masiibada qaran ama masiibada Ilaahay uu meesha ku riday. Dadkii gartay ma ku filno, way sugayeen gacantooda dambe, way u baahayeen Ilaah baa baahi tiri karo. Intii soo dhiibeen waan u qaybinay, waa farisan intii mudneed oo maatada ahayd siday u kala darnaayeen reer Hiiraan dhammaantood, qofkii maata ama caruur ama haween ama jiran baan ugu dhiibnay. Waa ujeedaan deeqdii aad soo sadaqaysteen, sadaqa jaariya Allah idinka dhigo. Marka insha Allah maantaan qaybinaynaa badweynna waayo meesha goobta, dadkana dadka intaan in la mid soo ma ahan, sababtoo ah dadka intaa waa ka badan yihiin. Laakiin deeqda waxaa la ekaatay marba tabartii iyo la ekaatay dadka ugu daran ama la soo xuli karo in qayb qayb loo soo xulay tagtay. Marka waa maashantiin ajir xasanad Allah idinka siiyo. Qaar ka mid a dadkii deeqdani ka faa'iideysta ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalia garab istaagay u sameeyeen, maadaama ay sheegeen in ayagu awalba duruufo kala duwan haysatay ay sii saameeyeen fatahaadii ku dhuftay magaalada. Walaalaheen, jaaliyadda Soomaaliyeed lacagtii nagu soo sadaqaysateen waa helnay, waana mahadsantihin. Jaaliyadda Soomaaliyeed Jarmalka lacagta ayna soo direen, waana soo gaartay, waana mahadsan yihiin. Haddana waxaan ka sugaynaa mid kale. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee guud ahaanba dalka ka maqan ayaa ka qayb qaadanaya u gurmashada dadka fatahaadaha ay halakeeyeen. Mana aha markii ugu horreysay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Jarmalia ay ka qayb qaataan dad ku dhibaataysan beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Cazan, Zab TV, beledweyne. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilada dahabshee. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.